intaatii nala soo ogolaaday meesha la yidhaahdo boosaasaan ku noqonay sidii aan xoolo ku heli lahayn iyo magaciisa. Waxaanu bedelnay maamulkii dekadda. Allah u naxariistay Diyaano, ninkii la odhan jiray maraya ka dhigmo. Anigana waxaa la iga dhigay ninka maaliyadda u qaabilsan dekadda, halka shirka. Hawshii halkaasaan bishii May baanu halkaa nimid annagoo badan. Magaalada saddex hoteel baa ka furan: Daawad, Nugaal, Bulshaale. Meel seexdo kale ma laha. Hoteelka guureeye dariishada ma laha markaas. Dhowr annagoo ah intaan 120 iyo wixishaan dariishadaha gashanay, annagaa gashanay. Ninkii lahaa lacag buu waayey. Sidaa marka ahayd oo shirkii iyo wixii aanu baanu mudayn. Shirkii baan u yeeran, dadkii baan soo aabowin. Halkaana la isugu yimid, xubnihii baanu qaybin si dadka kasoo qayb galay. Waa nala yaaban yahay, dadku waa yaaban yahay, laakiin dadka waa ka dhaadhacnay, galkacyaan tagnay. Boosaas waaba deganahay, garow iyadaa hawsha nala wada, waxa dadka ordahaya farxad. Sidii baan bishii Juun halka isugunay, shirkii baan halka ku qaban. Shirka doodiisu waa badan tahay Kayro, waa la yaabaya, dadna waa magacsiiya. Adigu aakhirkii bil markaanu fadhinay, odayaashii iyo simadii ka soo qayb galeen, aan qoraaladii samaynay, ayaan war dowladdu magaceed iyo dowladdu magacaana keenaynaa, waanu fasaxnay. Waxaynu lacag baynu urursanayna, raadinaynaa Juun aakhirkeeda baynu shirki qabanaynaa, baynu wax ku dhisi lahayn. Waxaan u maleynayaa jiirow July 10-keedii baanu bilownay. Halkaa la isugu yimid, odayaashii waa u yeernay, isimadii waa yimaadeen. Shirka waxaa lagu aan ku nira aan ku qabanno aan hagaagsanno 54. Meel kale oo qaada dadka ma leh. Saddexda gobol gobolkiiba 100 ka badan baa ka yimid. Magaaladii waa soo buuxsatay. Magaaladii kharash baa soo galay, wax baa soo galay, lacag baan raadinayo. Dekadda Khamiis walbaba waan aadaa anigu. Wuxuu uriyay Diyaano, nin fiican buu ahaa, aad iyo aad. Mushaarka askarta ha ilaalisa iyo mushaarka maamulka maaha, shilin kalama kama baxsho. Adigu waxaan wadaa dhowr boqol oo malyan waan Khamiis walba keenaa. Allah u naxariistay guriga Islaamka waxaa noo taala container, halkaasaan ku xaraysanaa lacagta. Furaana gurigu noo yaala, lagama soo bixi karo heshiis maasaa in la isku daro intaas oo qof. Hadduu si kastaba ha ahaatee, magaaladii dirow waxay baneeyeen guryihii, buushash baa la dhistay, cunto lagu kariyo. Waxaas la dhisay. Shirkii baan bilownay, buuq iyo dood iyo balaaya, magacii iyo wixii baan soo diyaarinay. Waxaa soo diyaariyay Maxamed Abshir Walde iyo Aadan Jacbe. Magaca shir baanu qabanay qoladeedii golaha dhexe, labadii urur garab oo isku darsamay SSDF, garab walba raggii ka joogay ayaanu ka dhignay. Adigu lixdan meelahaasaana waa golaha dhexe SSDF.
sidii baanu awshku wadnay khilaaf iyo balaaya. Doodda ugu weyni waxaa weeye war innagu goboladeennaan ma dhisan karna wixii kale markii laga soo hadlay nabad iyo magaciisi horumariya goboladeennaan keliya dowlad ma dhisan karne aan sooliyeysanaa ku darsan nag maalin walbaba ragga diidan oo weliba hormuudka belada ah kii koniya ka mid ah allah u naxariisay maxamed abshir in dheganugul buu ahaa kii kooba wax ku akhri isagana guddoomiye noo ah goorna baan ushirnaa wuxuu yidhaa maxaynu ka rabnaada maxaynu adigu akhri uu nala qaata adigu ugu dambeys waxaa la go-aanshay qoraaladii dowladdii iyo nidaamkeedii iyo dastuurkeedina inaan soo diyaarino qoladeeda golaha dhexe shirkiina aan dib u dhigno bisha julaay kowdeeda ilaa bisha julaay kowdeeda si loogu yeero goboladii kale labadii gobol oo kaleeto yaan u yeer wufuuddii baa la qeybshay isimadii baan u yeernay guriga guri gaara la dishay jiyey maxamed cabdulaahi yuusuf iyo guriga allah u naxariisay xasan abshir oo halkan ah baa la dejiyey waxaan u malaynayaa maxaa abshir iyo cabdulaahi inay wada deganaayeen adigu halkaasaan markaa dastuurka iyaga iyo waxyagii oo puntland ku doono waxaan war haddaynu magaca iyo qaabka geyno iyo foomka aan dowlad ahaan u dhisayno khilaaf baa ka dhacday meesha innagu aan diyaarsan wax diyaarsan aan la tagna meesha adigu waa diyaarina koodii waxaan kusoo heshiinay shirka inuu guddoomiye ka noqdo allahu naxariiste maxamed abshir islaam maxamed xogeynna waxaan uga dhignay dhega weyne iyo ninkii guddoomiyahan kuu sheegay iyadoo gaalkacyo inaan qoonyahan magaciisa baa iga dhuma shirkii baa la isugu watay odayaashii gobol walbaba geestiisa maxamed abshir magaalo fadhiiso cabdulaahi yuusuf iyo aniga iyo raggii aadan jaamac iyo gaalkacyo mudug la fadhiista garow xagga maxamed abshir adigu sidaasa loo saddex meelood labadii nugaalo kaleeta gobolka sool waxaan uga yeernay boqol qof waayo waxaa weelaysa cayn barina waxaan ugu yeernay boqol oo ay ku jirto qardho inta kale waa kotokoto saddex boqol iyo konton soomaa saddex boqol iyo konton rasmi ah oo shirka kaasoo qaybasha halkaasaa hadalay iyo annagu waxaan akhrinay marka waxa aan rabno SSDU SDF waxay rabtaa saas oo saas oo saas adigu qorshihii oo dhan waa dhameeyey khilaaf baa dhacay wax badan baa laga hadlayaa laakiin haddii si loo fiiriyo shirka iyagii horoo gaarka ahaa oo aan labadan gobol nala joogin baa ka khilaaf badnaa qoladan sool iyo sanaag wax khilaafa mala waa iska wada sacadinaya nimaan guwa isku jira wey adigu sii baan hawsha ku wadnay maalin dan baa layidhi golihii dhexe la dhiso waa la qaybsaday baarlamaanka muuse islaan allah u naxariistee guudda uu madax ka yahay ayaanu u dirnay inay golaha waa la go-aamiyey intaas inuu yahay intaanu noqdo dowlad bahalka maxaa golaha wakiilada lixdan iyo lix wuxuu dhamaalsada baarlamaankii markii lasoo dhisay horta intaan lasoo dhisin oo shirkii khilaafaadka allah u naxariista waa mararkaan idhaahdo haddaan shirkaa islaan maxamed guddoomiye ka ahayn maba suurtoobeen ma najaceen beenad idiin sheegi maayo maalintii xoogaa dareena oo khilaaf oo arka islaan maxamed wuxuu soo saaray ooraah la yidhaahdo berri maxay tahay markaas waa isniin rag laysuma keeno isliinta hadda waa maalin kasta maalintii khilaaf jira wuxuu leeyahay caawa ha lagu soo dhammaysto magaalada golihii dhexeeya markii la dhisay
waxaan rabaa inaan xuso ka wanaagsan oo xusuus u leh innaga markii Soomaaliya laga hadlayo lixdan guuradii Soomaaliya waxa la xusaa xawataa ka iyo waan xaq u yahay garow magaalada soo yar markaa aad u yar adoo maalaas martida dajin weeyay waxaan ka cunaa buushash 12 12 anagoo ah wixii la hayay inta lacagtii baa taale moogtay wixii ay goyso kontrolkaas ila kontrolkaas iyo airportkii hore gabdhaha intaa jooga subax walbaba magaalada aan meesha shirku ka socday intaa artaan jirta iyagoo wada caano biyo shaah bursaliid adduun oo dhan bay halkaa ka soo xambaareen waa laga yaabay ilmana inay sideed wallaahi markaan xusuusta ilma iga timaad halkaas ka soo lugayeen halkaas geeyeen naxdin bas ma leh waxu ma leh markii dambe markaan anaa waxaan wataa baabuur yar baabuur xoogaa cabdullaahi yuusufna baabuur yar duqoobay qabqablaha wataa aduu odayadii madaxda ahayd yaa baabuurtii ka qaadnay gabdhihi baan waxaan ihi halkaas ugu imaadna subax walba waaladi ka qaadayaa waa markii dambe weliba iyadoo dhibaatadu soo badatay markay soo baxayaanna waa soo qaadnaa waa sugnaa anag yacni marka runta markaan kugu sheego aniga markaan xusuusta dareenkii sawirkii siduu ahaa ilaah baa marmar waa ilmeeyaa ha marka anigu qiiradii iyo sidii gabdhahaasi ahaaye rag ma samayn karo halkaas waa ka lugaynaa anagoo dhan waa lugaynaa laakiin wax ma sidano gabar ilmaheedii sida oo raashintaas leegna sida aan wax kaa dooni aan lacag kaa dooni yacni waxay noqotay wax la yaabo waxa weeye taariikhi in wax badan laga qoro u baahan arrintaas qof walba marka arko u sheegaa waxyaalihii Puntland ay ku dhisantay waxa kaloo ay ku dhisantay xaggaas maahane islaam maxamed hadduusan guddoomiye ka ahayn weligeed ma dhisanteed weligeed ma dhisanteed warka iga dug dadku sidaa uma wada arko markii intaa la marayaa la yidhi hala dhiso guddoomiyihii hala doortay iyo ku-xigeenkii guddoomiyihiina waa nin halkaana inuu noqdo STF ku-xigeenkuna waa inuu noqdo ah USB maalintaa markii la yidhi baa dooda ugu daran bilaabatay dooda ugu biran cabdullaahi yuusuf guddoomiyuhu u fadhiyaa maxamed abshirna waa u fadhiyaa madaxweyne kenkoon waa u fadhiyaa aduu raggaas u fadhiya waa mararka ay dhacayso sheekada nin caafimaad qaba hala doorto nin xagga hala doorto cabdullaahi baa loola daliyay nin caafimaad qaba na xagga ah nin baa wuxuu yidhi baarlamaankii soo galay waa waagii hore oo reer cayn ah goortii wax walba la dooday wariyaa nimankiinaan ma jeerteen ninka aan weligii dhimanay noo sheeg aanu dooranne ninka aan weligii dhimanay noo sheeg yacni sheekooyin la yaab la dhahay maalintii ay berriyo kale doorashadu dhacayso yaa naga tegay simadii bari oo dhan oo kiinkuna hogaaminaya baa naga tegay allah u naxariistee maxaad abshirna waa raaca waa raaca haduu guddoomiyihii la madaxweynihii la dooray ka baxe oo saasay tageen idaacadahay ka hadleen idaacaddii b b c markay nimankaa la hadleen ee waxay la soo hadleen islaan maxamed doorashadu waa dhacday islaan maxamed wuxuu yidhi ilaahay hortiis waa xusuusta ilaahay hortiis wixii dhacay baan sheegi sida doorashada u dhacday buu ka sheekeeyey waa xusuusta
عبد الله يوسف ينك اللي يراهدو محمد عبد الحاش والله دورت قولي دحان قولي وكيل لدينا والا ديس ألقى قول باكا دعضي وانا باكا سوق لي رجع يجي بارلمانك هذا اللبن باكي جوكت اي اخلاقوا سدح لي انا مركي لو قدره اللبن وكالات يا جوكت نوحوي صادق ابشر كراد نوحوي حاجي حسين حشوة لك لك مجرى هذه لا ساكارت وحي قوحتها مركة بلو قبل دول الدعس وليه بارلمانكا كمي دهايد بدك وحكسو أساسي بعد كاهد ميشا وحكا بلو ديه سيدي وحاها وميشا وقبل بلو ديه بالصور كبه يمانتا بركة ايك سور رانكو سينا هيا ورطا مركة عن كوب بلاو ميشا وحاكا تشري burbur laba dagaal la soo maray dagaalkii sokeeye iyo dagaalkii jabhada ittihaadka marka waxa jiray khilaaf ama istifaahado ama shacabka haado iyo muran shida badan ba ka jiray burburka iyo baahidana aad buu jiray baahi aad u xun oo dadku ay runtii deenki maalintaas hal dollar hera wax weyn bay ahayd hadaba hal dollar wax buu taraa magaalooyinka waa islaameen oo saasaatay dhaqaaqaha waxa ka jira meesha wax ka soo degan iyo dekadiyo wax badan laga heli jirin iyo xashuur la qaadi jirin yar wax yar baa la qaadi jirin ayaa ka jirtay magaalooyinka waa kala leeteen قال كعيو دجال كيو لبدي سيدنا كسي كسعودي بقوليتي جرو واحد كوفي عناي أو وفي عناي قال كعيو دجال كمتشرين دجال كي الاتحاد كما ها دجال مقال ذا هم متشرين لكن دت كدجن دجال كي كتشرين قارن اتحاد بقى قارن دجال كي فرنتي قال كعيو بكتشرين أو قال كعيو جرو هاد عاد بيسهيل بدك دم بدن بقى كده هي هو كدوان قبل الله كلاته. مركا ما أنت اللي قال كعيال سووا رديا. اللي يرد الجرو وشوك تي دتك شوكه. سلام مركي بديار بهاي. على استيار يجري. مركا جود هان بربر ويا قاتشو يدباته كجرتي. جود هان. دولة دي على لسي. دولة دي مركا لسي. دكتي بروح لوسي لوسي مامو دولة دي. oo ragii yaqaanay maamulada dekedaha iyo dhaqaalaha iyo oo gudiyay inta la saaray lacag baa markaana soo gasha haweeyey badnaan anagu qoladii baarlamaanka waxaan ku bilownay 70 dollar togo 70 ka dollar wax badan bayna tiri jirtay waliba dad baan ka siin jirnay shaxaad حكومتي لا دسي وحنو مرينا يا ستات بقول سجال بقول بوسير كو غادي يجر شام بقول الى سجال بقول انت ودعيسا وسير كو حيانك وسير كو انت سيه مدحوينا وحسوس تا كوني يلا بقول وأها وشاركيس مدمر كلا تشوي وحل صوصاري وحل الى هديك هذا قمحوي هاي مدح عليه وسيرة هي مدحوينها هي كحجين كيس وواحد الله بقول يا كبرنا كبا مرك ماشي بعيد النوع عاس يا كشرتي بعيد النوع عاس يعني مرك يعني واحد يسيني ما قال هذا نجرو وهذا ذا كتير يو وندر رنتي آت بقول يا بيسا ده قال كنا سو سامي عدد كده قال لما يكمل بدحين ما قال يلا عقور رنت يدبات دخلي ماله كسوق قالها هو كلنا متشيني اللي في مي مركنا نوتشون مالها عوششك يا مالها وحكوا عن عنا هنا قبلي أنا جوا حساب مني بقول لي سيداتهم كن باون قربان كتورنا ده على ده سبق يستين انت هذا
intii baan u soo kala qornay lacagtii gabdho iyo 180-kii waxa naga baxshay lacag baan xusanay 300 oo kun ah 180 buu soo siiyay qadaaf waan naga baxshay marka biilkii garow lagu dhisay qadaaf bixiyay biilkii qadaaf bixiyay wixii uu dadku bixiyay ma 180 inta 300 baa ku baxday wax weyn ma aha dadka bixiyay شعب كادية وساسنا ولا يسوي كذي قال كعيب ولا ده ما عارف قبل أيش ترى بحر كي أنا حدور طلع لقيسو رورش جلابتي أبسلوت سبحان يا كله سبحان يا كله مركا فرحة بده بشر تري هذا ترى سبب أحد مجال دلكوا وح فرحة إن أنا هذا قفكي أن شو جينا أو سندريمي كان هذا وقت يا كان قفكي أضيع وشوي ودريمي كان وحي عليه كذي لكن ننكي دلنيرا هذا ما تري بكر إلا واحد على جس وري نبعتني يا سيد بس قولي استي ويا سما بروجكت قولي استي بروجكت كون بروجكت إذا أمك أدم كورا هذا أدو كو أمري وعي والحقنا ده قال كي باك صعبة هل كان الدورة بالا كده سبنت لين ليرة يا أنا مثل مقع بنت لين لا سكوا علاقين doodi kama jirin marka waa macneeyna dhulkii udug yaa noo ku macneeyna sidee baa lagu qaatay walaal saaxiibey dood ma lahayn aniga akhri dastuurka uu horeeyay dastuurka ma hayn waxa xogaa yar dastuurka ka dib baarlamaanka sameeyay marka sidaas waxa u dhacay aad baa mahadsantahay senator diyaar baan ahay diyaar waxba iga ma shaqayn oo ka dhaxaysa.